anu faratoon iyo cabsaaq hadii la isbarbar dhigo faratoon baran lahaa waxa la inka cabdirsaaq la fa lagu duciyo saanu arkaan magaalada harkeysa iyo soo kala tala guud ahaan ba Soomaaliland waxa laga dareemayaa loolanka adag ee dhaxmaraya xisbiyada mucaaradka Soomaaliland oo isbahaysan iyo soo kala xisbiga xaakimka kala dalka haya ee Soomaaliland ee kulmiye kaasi oo ku aadan shirkadoonka golaha wakiilada Soomaaliland hadaba fursada codka shacabka ee telefishinka Starka aanu kala sheekaysanay siday u arkaan mid ka mudan noqon doona mudanaha hoggaamin doona golaha wakiilada ee Soomaaliland ee 5 sano ee soo socda waxaanu maleynayaa jawaabteedu iska cadahayo xaq u hawl inay qaadato dawladda ma xisbiga talada haya waa xisbiga talada haya waa xisbiga amray waa xisbiga wax walba qabtay waa xisbiga waxa weeye dalka mideeyay waa xisbiga magaranaysay waayeelo aqoonyahanka iyo siyaasiyintii Soomaaliland oo dhamee ku jiraan xisbiyada mucaaradka ahna xisbiyo anigu waxaan u arkaa aan qaangaar ku noqonin siyaasadda sidaa daraadeed anigu waxaan taageersanahay boqolkiiba boqol in xisbiga talada haya kulmiyo uu qaato shirgudoonka golaha hebel iyo hebel anaan jeclaysi galeen qofka qalbiyada ugu badan si tamarka golaha la tago ee ummadu golaha doorto in lagu tixgeliyo waliba aan caburin sida ka muuqatay maanta berbero oo kale ciidamada la duligayay caburin baa jirtay wasiirra jaaj kareynayay culays badan baa la saarayay golaha deegaanka magaalooyinka oo na dib loo dhigay tusaale ahaan oo kale golaha deegaanka doorashadoodii inaan la caburin oo sidii doorashada qurux badan ee nagu dhacday xukuumaddu ay shirkadoonka horta golaha wakiilada Soomaaliland waxaa u mudan labada xisbi mucaaradeed isbaxaystay sababtoo ah kulmiye shirkadoon iyo maayaro badan oo dalalkaaba u qabtay lama odhan karo maayaro yar buu qabtay maayaradii ugu dambeeyey shan sano u dambeysay shinta kooda Soomaaliya isaga qabtay adu lama odhan karo wax muu qaban balse isaga wax uu qabto fiican yahay balse waxa u fiican sanadkan in shirgudoonka loo daayo labada xisbi ay isbahaystay xukuumaddii in lagaga badan yahay golihii baarlamaanka oo labada xisbi ay qalabyadii leeyihiin laakiin haddaanu soo noqdo su-aasha oranaysa keeba ku habboon anuu faratoon iyo cabsaaq hadii la isbarbar dhigo faratoon baran lahaa faratoon waa nin muddo badan Soomaaliland ka soo shaqeynayay waayo aragnimo badan leh xukuumadii kala duwanaa dal ka soo shaqeeyay marka aqoonta iyo waayo aragnimada uu leeyahay ayaan anigu ku doorbidayaan leeyahay waa muhiim in doorkan faratoon lagu maamuso iyadoo aan la eegayn magaranaysay dabcan waa laba nin oo gobol isku mid ka soo wada jeeda laakiin haddana deemiduu baa kulay la qaadan lahaa labadooda magaranaysay marka waxaan oran lahaa qolooyinka mucaaradka idinkoo arrimo badan eegaya waxaan aad u soo jeedin lahaa anigu in faratoon la dhiso welibana waxaan kaloon ku dari lahaa taladayda haddii la qaadanayo fikir ahaan soo jeedintayda in degmada axmedagax oo weyday golihii deegaanka iyo baarlamaankiiba ninka odayga dhallinyarada soo baxay rambo in lagu daro oo halkaana miis waxa la ninka cabdirsaaq khalifa lagu duciyo saanu arkaan u reegayay markaan ka dhiibto waayo ninka mar walba qalbiyada leh ayuu baa helaa shirgudoonka baarlamaanka marka waxaan leeyahay mucaaradka maayirka magaalada haday noqoto shirgudoonka labadaba ninkaas kale xukuumad wadato ayaasin xil faratan horti waxa weeyaan dad inuu qalmo weeyaan horta horan uu soo ahaa wasiirkii waxbarashada maadaama anaguna nahay ardayda eenay wax ka baratay Soomaaliland waxaanu raacsanahay in laga dhigo xil faratan wa xamse muuse cabdi xamse dalxa telefishin ka madaxa banaan star gudaha magaalada hargeysa hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargeys ama xidig 2.2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.